bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baakhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada daawadayaal warbixinaynu uga hadlayno wararkii ugu dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya gudaha dalka ukrain ee qaaradda yurub daawadayaal warkeennan hadduu hadlaydno waxaad ku maqli doontaan wararkii u dambeeyey dagaalada halkaasi ka soconaya iyo weliba warar dheeraada oo ka soo baxaya magaalada Mombasa oo ka tirsan gobolka Faafan ee caasimadiisu ay tahay magaalada Jigjiga oo shalaya maantaba dad ay ku laayeen ciidamada liyu booliska gaadhaya ilaa iyo dhowr iyo toban qof wararkii u dambeeyey arrinta halkaasi ka taagan oo ilaa iyo hadda xiisaday ka taagan tahay lana sheegay in dadkii ugu badnaa magaaladaasi ay ka qaxeen ayaad ku maqli doontaan sidoo kale warkeennan qodobada dhinaca iyo dalka ukrain aynu si gaar u eegi doonno hadduu hadlaydno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka ukrain Vladimir Zelenski ayaa sheegay in shuruudaha dowladda ruushku ay wadato ay yihiin kuwa aad u adag iyada oo ruushku uu doonayo in gacanka Kremia ay ukrain u aqoonsato in uu ka tirsan yahay dalka ruushka qaar ka mid ah deegaanada ama gobollada oo ruushku u aqoonsaday in ay madax bannaan yihiin kuwaasina sidoo kale uu doonayo oo ay ka mid yihiin qodobada ruushku uu wato in ay u aqoonsato waddamo madax bannaan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku wajahan isaguna waddanka Poland oo deris la'a Ukraine islamarkaasina dadkii ka soo qaxay dagaalada dalka Ukraine ay ku sugan yihiin waxaana la sheegay in Biden uu gaadhayo xadka ay wadaagaan Ukraine iyo dalkaasi Poland dowladda ruushka waxaa lagu eedeeyay inay gantaalo aad u xoogan ay ku garaacday dhismayaal ay dad shacab ah deganaayeen khasaare badanna uu ka dhashay magaalada go'doonsan ee Mariupol iyadana ilaa iyo hadda waxaa isaguna hakad ku jira oo dhaqaaq ila gargaarkii la doonayay dadka halkaasi ku baabaayay inay laga gaadho qodobadaasi iyo weliba kuwo kale ayaa daawadayaal aad ku maqli doontaan warkeennan taariikhdu waa 22-tanka bisha saddexaad 2022-ka kusoo dhawaada warkaasi oo faafa aynu ku bilowno haddii ugu horreyn baa daawadayaal aynu ku bilowno dagaalo aad u xoogan ayaa weli kasii soconaya gudaha dalka Ukraine ee qaaradda Yurub dagaaladani oo soconaya maalintii 26-aad si weyna loogu hoobtay ayaa dowladda dalka Ruushka waxa ay qabsatay deegaano ka mid ah dalka Ukraine oo dhinaca badda madow ay ku jirto iyo sidoo kale hawada dalkaasi Ukraine waxayna ku yeelatay saameyn aad u xoogan iyadoo burburisay dowladda Ruushku dhismayaal magaalooyin saldhigyo iyo goobo badan oo muhiim ah dadkii ku noolaa dalka Ukraine ayaa la sheegay marka saddex loo qaybiyo mid ka mid a inay qaxday halka inta kalena ay ku sii jiraan jidka amaba niyadda ay ka qaxayaan oo ay doonayaan inay iskaga cararaan dalkaasi maadaama oo xaaladdu ay aad u sii xumaanayso marba marka ka dambaysa ruushka waxa uu wacad ku maray in uusan marna qaadan haynin wax wada hadal ama heshiisa ilaa iyo inta dowladda dalka Ukraine ay ka ogolaanayso qodobo adag oo ruushka uu wato madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelenski ayaa maanta waxa uu sheegay isaga oo warbaahinta lagu magacaabo Faransi 24 u warramayay in dowladda ruushka ay wadato qodobo aad u adag kuwaasi oo suurtagalaysan ahaan karin in dowladoodu ay laqdo qodobada ugu daran ee Zelenski uu sheegay in ay dowladda ruushka wadato oo wada hadalka labada dhinac la doonayo in colaadooda lagu dhammeeyo ay keentay ayaa waxaa ka mid a in dowladda ruushku ay doonayso in qaybta ama gobolka Kremia oo 2014-kii dowladda ruushku ay dagaal iyo xoog uga qabsatay ukrain ay ukrain u aqoonsato dhul ka mid ah dhulweynaha dalka ruushka iyo in gobollada Donbas uu ka mid yahay oo dhowaantood dowladda ruushku waddamo ka madax bannaan ukrain ay u aqoonsatay islamarkaasina ay joogaan jabhada ruushka uu caawiyo in sidaasi oo kale ukrain ay u aqoonsato waddamo ka madax bannaan taasi oo noqonaysa in ay ukrain daba socoto raadka ama tallaabada uu qaado ruushku oo ay u ansixinayso iyadoo rabitaanka ruushka oo dhan ay noqonayso sida ruushku ay doonayaan in ukrain ay ogolaato maadaama oo dowlad ka xoog badan ruushku ay tahay oo dagaalo ay kala dhexeeyaan madaxweynaha ukrain waxa uu sheegay in kuwaasi oo kale aan la qaadan karin waxa uuna sheegay haddii dagaalkan xal laga gaari waayo inuu noqonayo waxa ku xiga ay dagaalkii saddexaad ee adduunka nin walbana ay u darraan doonto oo ukrain oo keliya aysan u darraan doonin waxa uu sheegay inta xaaladdu sidaasi ay tahay ee ruushku qodobada sidaasi u ad adag uu
wato in aan wax heshiis laga gaari karin wadahadalada mar walba diyaar ayaanu u nahay in la heshiiyo in la isfahmo in la isku soo dhowaado laakiin waxaa jirta waxyaabo mas-uuliyaddaada oo dhan meesha ka saaraya haddii waddankeenni qaybo ka mid ah la doonayo in aynu ogolaanno in ay go'aan oo dowlad kale ay goynayso oo annagana nalagu qasbayo inaynu aqoonsanno taasi ma noqon karto wax idina ay laqi karto dhulka xooggeenna lagaga haysta isagana waa sidaasi oo kale marka ay noqoto midnimada dhuleed ciraad badeed ee dalka ukrein waa waxyaabaha marna aynaan ka tanaasuli karin ayuu yidhi madaxweynaha dalka ukrein valadimir zelenski dhinaca kale madaxweynaha dalka maraykanka jo biden ayaa la sheegay in uu ku wajahan yahay dalka boland oo xuduud la leh dalkan ukrein ee dagaalada xooggan ay ka socdaan madaxweyne biden ayaa jimcada inagu soo aadan hadduu alla idmo la sheegay in uu tegi doono dalka boland halkaasi oo ay yimaadeen qaxootigii ugu badnaa oo ka qaxay dagaalada ka soconaya gudaha dalka ukrein biden ayaa la sheegay in uu gaadhi doono xadka ay wadaagaan ukrein iyo boland waxaana dhulkaasi ku sugan oo la dejiyey qaxooti aad u tiro badan oo malaayiin gaadhaya kana soo qaxay dagaalada ka soconaya ukrein biden ayaa la sheegay in uu naftiisa khatar gelinayo iyada oo dowladda ruushka gantaallo ay dhowaanta soo garaacday oo ay soo riday ay ku dhaceen meel u jirta 5 kilomitir oo keli ah xadka ay wadaagaan boland iyo ukrein halkaasi ayaa la sheegay haddii madaxweynaha maraykanka jo biden uu gaadho in ay khatar dhici karto oo ay kas u toogan karaan ciidamada ruushku amaba si aan kas ahayn ilaa waddanka dagaal ayaa ka socda oo gantaallo ayaa mar walba dhacaya ay u haleeli karaan gantaallada dalfadka ah ee iska socda ee ay garaacayaan ciidamada dalka ruushka madaxweyne biden dowladdiisa iyo dowladda ruushka ayaa aad isugu xumaanaya waayihii u dambeeyeyba iyada oo biden uu u aqoonsaday madaxweynaha dalka ruushka valadimir putin in uu yahay dembiilo dagaal oo weliba uu yahay nin argagixiso ah maadaama oo uu xasuuqay shacab badan oo ku noolaa waddankaasi ukrein dowladda ruushka oo hadalkaasi ka jawaabtay ayaa sheegtay in aan marna looga hadhi doonin maraykanka waxyaabaha uu ku hadlayo ee ninka madaxweynaha ka ah dalka maraykanka waa jo biden ee uu ku sheegayo in uu argagixiso ugu aqoonsaday madaxweynaha dalka ruushka valadimir putin iyo in uu caalamku tallaabo ka qaado oo lasii wado tallaabooyinka lagu dhibaataynayo dalkaasi ruushka si kastaba labada waddan waayihii u dambeeyeyba ma aysan isku feeneyn waxaana soo badanayay hadallada aadka u kulul ee labada mas-uul ee labada dal ugu kala sarraysa ay isdaba marsanayeen biden waxa uu doonayaa in uu qiimeeyo arrimo badan oo ay ku jiraan sidii loo caawin lahaa ciidamada dalka ukrein waxaa horay u soo gaadhay dalka boland oo isagu xuduud la wadaagay ukrein kana tirsan gaashaanbuurta nato mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dalka maraykanka kuwaasi oo sii islaaxinaya goobaha uu marayo madaxweynaha dalka maraykanka jo biden dowladda ruushka ayaa la sheegay in ay gantaallo badan ku garaacday dhismayaal ay ku noolaayeen dad shacab halkaasina dhismayaashii ay ku dumeen dad badanna ay ku dhinteen maamulka dekedda ugu weyn dalka ukrein ee lagu magacaabo odessa ayaa waxay sheegeen in ciidamada badda ee ruushka ee ku sugan badda madow ay gantaallo la dhaceen dhismooyin la degan yahay oo ku yaala duleedka magaaladaasi ee waa markii ugu horreysay ee dhismooyinka halkaasi la weeraro afhayeen u hadlay maamulka milatariga ee gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in wax khasaare ah aan la soo sheegin laakiin dhismayaashu waa ay soo dumeen waxaana laga yaabaa in ay dad ku hoos jiraan ilaa iyo haddana qaybaha gurmadka deg dega ama kooxaha gurmadka deg dega ah ayaa ku howlan sidii loo baadhi lahaa meelahaas ay ku soo dhaceen gantaallada inta badan ruushku marka uu soo garaaco gantaallada caadiga ah ee aan guuxooda ka dheeraynin dadku waa ay sii cararaan waxayna galaan meelo god ah oo u diyaarsan waddamada reer galbeedka oo dhan waddan walba iyo magaalo walba waxay leedahay meel loogu talagalay haddii gantaallo ay soo dhacaan ama waxyaabo daran in ay dadku ku cararaan marka waxaasi shanqadhiisa la maqlo marka hore waxaa lagu diyaarinayaa magaalada agabka sii sheega ama qalabka sii sheega in uu gantaal magaaladaasi ku soo wajahan yahay markuu agabkaasi dhawaaqana waxa ay dadku ku cararayaan meeshii loogu talagalay laakiin ma laha meelahaasi waddamada ka midka qaaradaha afrika iyo weliba waddamada carabta laakiin waddamada reer galbeedku intooda u badan waxay leeyihiin oo ay samaysteen godadka
markaasi looga cararayo gantaallada iyo rasaasta culculus laakiin waxaa jira gantaallo guuxooda ka dheeraynaya oo ruushku ilaa iyo 3 jeer hadda uu isticmaalay kuwaasi oo iyagu ku dhacayo meeshii loogu talagalay isla markaasina dadku aysan sii maqlaynin oo shanqadhooda la maqlayo oo keli ah marka ay wax dilaan ee meesha lala rabay ay si toosa ugu dhacaan magaalada Odessa ayaa ka mid ah magaalooyinka ay go'doomiyeen ciidamada dalka Ruushka balse waxaa joogsaday sida ay sheegeen madaxda ugu sarreysa magaaladaasi ee ka tirsan dalka Ukraine in hadda ay joogsadeen ciidamadii dalka Ruushka ee ayaga oo lugeynaya dhinaca galbeedka ka soo galaya magaaladaasi Ruushka ayaa waxa uu xannibaad ku soo rogay xaq jirinta isticmaala Facebook iyo Instagram-ka maxkamad ku taala magaalada Moscow ayaa waxa ay xukumisay in dhaqdhaqaaqayaasha isticmaala baraha Instagram-ka iyo Facebook-ka ay xaq jirin yihiin iyadoo hawlahooda laga xannibay gudaha dalka Ruushka sida ay wararkii u dambeeyay ee laga helay magaalada Moscow ay sheegayaan laguna baahiyay warbaahinta dalkaasi Ruushka xafiiska dacwad ogaha guud ee dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in waxyaabo xaq jirnimo ah lagu daabacay baraha bulshada isaga oo tixraacaya baaqyada lagu eedeeyay ee rabshadaha ka dhanka ah muwaadiniinta Ruushka oo ay ku jiraan ciidamada militariga ee jooga kana dagaalamaya gudaha dalkaasi Ukraine horraantii bishani dacwad ogayaasha ayaa waxa ay ku baaqeen in bartilmaameed dambi lagu sameeyo barta Meta oo ah shirkadda iskale Facebook, Instagram iyo WhatsApp iyaga oo soo xiganaya dacwadaha Ruushka iyo sidoo kale sharciyada xaq jirnimada taasi oo ay sheegeen in lala beegsanayo shirkadahaasi ee shirkadaasi Meta iyo laamaheeda kale ee hoos yimaada isticmaalka Facebook iyo Instagram ayaa horeba waxaa looga xadiday waddankaasi Ruushka iyada oo Moscow ay ku tilmaantay in lagu faafiyo warar been abuur ah oo ka dhan ah duulaanka ay dawladda Ruushka ku qaaday dalka Ukraine Meta ayaa waxa ay sheegtay in ay ogolaanayso in baraheeda bulshada lagu baahiyo wax kasta oo ka dhan aad dawladda Ruushka shirkadda Facebook waxay sheegtay in ay macaamiisheeda u ogoshahay in ay si walba u caayaan madaxweynaha dalka Ruushka iyo mas'uuliyiinta dalkaasi iyo waliba ciidamada xataa waxa ay shirkadda Facebook sheegtay in ay u ogoshahay macaamiisheeda in ay u rajeeyaan ayna sheegaan in uu dhintay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin xataa haddii uusan dhimanin in ay u rajeeyaan oo ay yidhaahdaan wuu dhintay Putin intaas haddeenu ku dhaafno dhankaas iyo dalka Ruushka dhinaca iyo deegaanka Soomaalida dalkaas Itoobiya magaalada Mambas dhibaatooyin ayaa shalay to ka bilowday ilaa iyo maanta uu yaraan 11 qof ayaa dhimatay wararkii u dambeeyay ee halkaas laga helay oo khasaare xoogan uu ka dhashay oo ay dhaliyeen kadib markii ciidamada Liibiya booliska ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo doonayay in ay halkaas ku doortaan oday dhaqameed ay halkaas ku dhinteen dad badan kuwa kale oo badan ay ku dhaawacmeen warkii u dambeeyay ee halkaasi aynu ka helayno ayaa waxa uu yahay sida tan walaal maanta anigu waxaan ku sugnaa goobta waxaan saaka arooti ka tagay magaalada Jijiga si aan uga qayb galo aadkii dadkii la laayay shalay toole anigu goobtii ku sugan dadka la laayay laatii waxaa jirtay dumarkii cuntada karinayay karinayay dadkii masaakiinta ahaa ee shalay la laayay qoysaskii u yimiday marka walaal ciidankii ayaa walaal ku soo furay xabado dumarkii cuntada karinayay sidiiba marka walaal hawsha ku dhacday weliba waxay ku sugeen walaal dad masaakiina oo ahaa dadkii khudradda karinayay ee dadka u karinayay cuntada ayaa xabada ku sugeen marka maxaa meesha ka dhacay walaal waxa dhicin oo reeg waxa lagu jiray xabaashi baa lagu jiray dadkii xabaashi ka soo qayb galay cuntada loo karinayay dumarkii bay xabad ku fureen ciidankii dhimasho iyo dhaawac maxaa meesha ka dhacay walaal laba waa dhaawac halna wuu dhintay hadda mar dhaweyd buu hal dhimatay gabadh baa dhimatay waa gartay waayahay kadib marka waxaa tiri aas ayaa socday aaskii ma sidii ayuu ku dhamaaday loogu talagalay mise waa lagu kala cararay walaalo dadkii way kala argagixeen aaskii way ka kala yaaceen xabaday ciidankii ku soo fureen ilaa hadda walaalo xaaladdu waa sidii bay hadda u taagan tahay aaskii ma dhacay oo ma la aasay meydadkii mise waa lagu kala tegey walaal maxaa la aasay meyd hadduu ciidankii mas-uuliyiinta ay xabad shacabkii ku furayaan yaa aaskii dhaawacii iyo dhimashadii meesha ayaa ka qaaday ilaa hadda laba kaadi muu yahay walaal waana goorba markaas imisadii saacadda marka qiyaasto saacadii walaal waxay ahayd 11:00 kii aroornimo ayay ahayd saaka adiga ogaalka ma la xiriiray maamulka oo arrintan meesha ka dhacday ma loo sheegay walaal waa loo sheegay ilaa hadda wax gurmada shacabkii lama soo gaarsiin daawacii ilaa hadda goobtiisii buu yaalaa ilaa hadda wax ka jawaabay ciidan ka hadlay cid dowlad kaala fi madaxweynaha
هذه شخص أهان سيدي وقب بدي الرصاص تماشى كده عادي دي مش هذي دواعي كأنت من وش يكرت أيش كجيران أنت اللي أكتر وين يرب يسكت جيران هذا واحد يرب يسكت جيران وش سوي يعني يرى مكان حباشي حافظة واي مصور مركن نجسي ماشاس يوحي كده عي يو ميت كل ما أسنا تري داوي إلا ما قادنا تري بل مصور حقا أنت سكفا فاس النسي ولا إلا هذا واحد داوي إكلا مشرو واحد ميت كي هراء يالي عصي مشرو واحد ولد إلا هذا كتشو عصي dadkan ma jiro shalay tola bbc da waxa uu sheegay maxamed yare in wali wana lain doono tiibo hadda ku jira wali inuu shacabka leenayo maxamed yare waa kaliya booliska ee dowlad deegaanka